sareeyaasha ciidanka qalabka sida golaha shacabka ee labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo hawlwadeenada gobolka banaadir, dhalinyarayaasha iyo dhammaan martida sharafta leh oo halkan nagala soo qayb gashay, kooxda fanaaniinta Hegan dambeyda iyo baaxda saxaafadda, waxaan idinku salaamay salaatu islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanahay oo maanta noo suurtageliyay inaan halkan munaasabadan wanaagsan aan ka soo qayb galno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharafi ah inaan mar kale hortiina imaado anigoo gudanaya waajibaadkii dastuuriga ah. Sida aad la socotaan, dalka Soomaaliya wuxuu marayaa marxalad adag oo u baahan in dhammaanteen aan u istaagno, gacmahan isqabsanno si aan uga gudubno marxaladaas adag ee uu dalkeenu marayo uu ku jiro. Tan iyo intii aad i doorateen, waxaan ka shaqaynayay sidii Soomaaliya ay u yeelan lahayd dowlad ka shaqaysa danaha dadka iyo dalka. Waxaan soo marnay marxalado badan oo kala duwan, waxaan la dagaalnay ama weli la dagaalamaynaa kooxaha argagixisada ah oo si aan dalka uga sifeenno ama uga xoreenno, waxaana gaarnay guulo waaweyn oo lagu naaloon karo. Hase yeeshee, wax badanna waa noo hagsan yihiin weli. Waxaan dadaal xoog leh aan ugu jirnaa sidii aan u soo celin lahayn sharaftii iyo haybaddii ay ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku lahayd. Waxaan ka shaqaynay inaan xiriir wanaagsan oo is-ixtiraam iyo is-tixgelin ku dhisan aan la yeelanno waddamada adduunka iyo kuwa mandaqada ee gobolka. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan marnaba aanan ka daali doonin inaan sharafkii iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd aan dib u soo celinno. Inta aan talada hayno, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in Soomaaliya ay istaagtay, dibna aysan u noqon doonin insha allah. Waa mahadsan tihiin mudanayaal iyo marwooyin. Waa mahadsan tihiin. Waa mahadsan tihiin. Hayaanka dib u soo noolaynta qaranimada Soomaaliyeed ay soo bilowday ma aha mid ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda toona ay dib uga noqon karaan ama uga noqonayaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa dowlad iyo shacabka inay u midoobaan siday u tirtiri lahaayeen ama uga adkaan lahaayeen ama ula dagaal lahaayeen argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo Islaamka ah, iyo cid kasta oo ka soo horjeeda horumarka iyo dib u soo noolaynta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan sidaan horay kugu ballan qaadayba naga go'an sidii loo gaari lahaa qaranimo Soomaaliyeed oo waarta, saldhig adagna leh, ummadda Soomaaliyeedna ay u siman tahay. Waxaan sidaas si la-eg shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa inay si dhow u
shaqeeyaan dowladooda kuna garab istaagaan sidii loo xaqiijin lahaa hadafkan, hadafka guud oo ah in la helo qarannimo iyo midnimo soomaalinimo ku dhisan. Ma jiro wax soomaalinimo ka yar oo la deeqi kara. Waxaa hubaala in si aan hadafkeenna u gaarno shaqo badan ay noo taallo, shaqo badan ay noo taallo, inkasta oo dalkeenu ku jiro marxalad adag ay ka mid tahay nabadgelyada dhaqaale ahaan, siyaasad iyo bulsho ahaanba. Haddaan si wadajira aan isu kaashanno oo aan awooddan isugu keenno, waxaan aaminsanahay intaasoo idil inaan ka gudbi karno. Annagoo ka ambaqaadeenna sidii aan si buuxda uga hanan lahayn qarannimadeenna, waxaan dejinay qorshayaal ciidan oo loogu talagalay sidii loogu sugi lahaa ammaanka dalka, si rasmi ahna loogu ciribtiri lahaa argagixisada iyo cid kasta oo khatar ku ah ammaanka dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanse kugu baaqayaa mar kale inaan garab istaagtaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo naftooda u huraya maalin iyo habeenba kuwa taagan sidii ay u soo celin lahaayeen sharaftii iyo xurmadii iyo karaamadii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan sidoo kale aan dejinay qorsho horumarin qaran oo tilmaan cad leh sidii uu dalkan u gaari lahaa horumar iyo isku filnaansho mustaqbalka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, si loo gaaro qarannimo midaysan, qarannimo dhammaystiran, waxaa maamulkaygu xoogga saaray sidii ummadda Soomaaliyeed horumar u gaari lahayd siyaasad loo dhan yahay iyo dejin xeer qaybsashada kheyraadka dabiiciga ah. Waxaan dhaqangelinay nidaamka diiwaangelinta kubadgaarka ah ee xisbiyada siyaasadda. Dhanka kale, waxay dowladdu dhammaystirtay xulashooyinka qodobada dastuuriga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada xaajoon karaan, ay ka wada shaqeyn karaan, sida maqaamka ay magaalo madaxda Muqdisho ay ku dhex yeelato hannaanka federaalka, qaabdhismeedka dowladda, asteynta awoodaha dowladda, hanaanka dowladeed ee federaalka Soomaaliya, hanaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka, iyo weliba hanaanka federaaleynta maaliyadda. Waxaan ka shaqeynaynaa sidii aan ku gaari lahayn hanaan dimuqraadi ah oo ku dhisan nidaam federaal kaasoo soo celin kara qaranimada Soomaaliyeed oo loo dhan yahay loona siman yahay. Waxaa sidaas la socotaan oo idin sugaya dhammaystirka hindisuciyada doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeenta dalka. Waxaan idinka codsanayaa inaad ansixisaan hindisiyaashaas si degdeg ah si dalka uu u gaaro qof iyo cod hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaali marwooyin, sidii aan ku xusay khudbaddaydii tan ka horreysay ee ka fadhigii hore muddadii koobnayd ee maamulkaygu jiray, waxaase ahay afar sharci oo uu ka mid yahay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa oo sidaad ogtihiin gundhig u ah aasaasidda qaranimada Soomaaliyeed oo taabo gasha. Shuruucdaas aad ansixiseen
أما أنسحسي إيوه هو كربا أو يهوي الله وحمهيمة حلوانا الشرف له إني سدك دقاهية رواح وانسحية شرعي وضل لغو نساء لغو ندقاء سداس آوغي وحان مركلي كسو علنية عصيها إنا تقدر قلسان قلقل انت شرعية إذي هوري الله يولي با قوة كالي أو إذي هوري ما دونا هدو إله إلا هدو مضى ليال سنين ربعين تدق على هذا الك وحيسدوا كله كم تعي تيرك وقوم يمسن اسمها قرن ماذا ساس أوجد وحمامه كيو أهمية قارسيه سيد بلوغ سو يقلين لها هفتا قن دقاره أو نقارسين كره إن قرن ماذا إن دبو هرنو الله جو أهم تاسك دورينا وحال دال ديرانا كوب حني سيد ديمانك نروجو عفين لها يصيري أن كر وقاد العين دخل الجذع وحان الله مهدي ساح أن جبوا لي سنين إن أنسيه فن وصب وصب حنه ضمان شروطه نلاقيه نروجو شري أما نلاقيه ربي إن محفورة هذا إن الجارنه يوكي أي أن كله شيني هي أدى لعكت أدونك يا أيما أيما فكا سي امحان كورا هذا نلوغا عفيو ديما هاس شروضا هاس نو هري او نلوغا رموه انا نستيق داي خودا بيسر نو وحان رمنا بشان قدوه ايدا إلا دميسترو هدوه بيران مدشي استاشيقا اي سوماليا اي باش عالمكا SPF وحان بوغا دينا ايا امحان كورا هذا وحي اما نمهد علنا ايا هاوشي يا قبتين إيوه وحي صوت صارين وحان رجالنا إن شاء الله إلى نهرق لنو مدنيان إلى مروين سلوك له وحا كبعي دقاليه بذها كدب دموح بين القصة ميني أو أن حبكي ورورين تدخلي بذها أن كبولي سني وحا كانوا انتاس خير أو أن قارني أهبتا نوسع شيء سيدوكتاه أردت أن أصدر شيء شيء سيجوك تاينا نوب بحيطه بعدما أروريني دخلي محاقورا نوفرا إلى المشاهرات شغالها أن سيجوك تاينا نوب بحيطني ودوينك أن جوبيني تاينا مدنا يعني مروين لنا عادي بوهي شسينتا وحانا يقعد إلى نبدا الصوماليين أن ديب أول علينا أن نقو أمرينا دخل كيني ونكسنا إيس عافينتا إيوه قالوا وحن كاري كرنا وكريا إن أسعفنا الله ونقولنا ذلكنا لسمه إذا أن كوالا قيد الله وسوى الجرة أن وقيد الله هذه أجران هو أمسن إن تلك صوماليا أي قصر فيه من كرا وحن لنا تلك صوماليا ويكبد بين حلقي جاوريركا ويكبد بين حلقي دبوه كعشان جميل مروين سيدان الله سعطان وحال لما حديثه
oo dhawaan noo soo gabagabobay shirkii diwaansiinta ee galmudug. Natiijada aan ka gaarnay diwaansiintaasna waxay noo fuudaysay inaan hadda u gudubno sidii aan u caawin lahayn oo aan ugu dhisi lahayn, aan u wada dhisi lahayn maamul loo dhan yahay oo ummaddoona ay ku qanacsan tahay. Waxaa naga go'an inaan dhegaysanno cid kasta oo wax tabanaysa. Waxaa naga go'an inaan garowsanno cid kasta oo garowshiyo leh ama mudan. Waxaa naga go'an inaan raalligelinno cid kasta oo raalligelin mudan. Waxaa naga go'an inaan ka mira dhalinno dibuujisiin waarta oo ka hirgasha dhammaan geyga Soomaaliyeed. Laakiin marna ma ogolaan karno ama ma ogolaan doonno hadduu Ilaahay yiraahdo inaan dib u noqonno. Marna ma ogolaanayno inaan aqbalno wax darnimada ka yar. Marna ma ogolaanayno inaan aqbalno cid kasta oo iska hor sorti taagta dib u yeglaelinta darnimada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, nidaamka federaalka waa nidaam ay ummadda Soomaaliyeed u dooratay amay ku heshiisay inuu noqdo habmaamulka dowladdeenna. Ilaa ay ummadda Soomaaliyeed iyagu go'aansato inay wax ka bedasho nidaamkaasi, waxa weeye uu jiri mana jirto dowlad ama koox gaar ah oo wax ka bedeli karta. Waxaase nasiib darro ah in dad qaarkiis ay si khaldan u fahmeen ama u macneeyeen nidaamka federaalka. Nidaamka federaalku wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha awoodqaybsiga dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah, laakiin ma siirayso madax bannaani gaar ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan idiin xasuusinayaa in mas-uuliyadda ilaalinta qaranimada dalka iyo madax bannaanidiisuba ay saaran tahay dowladda federaalka ah. Waxaan mar kale rabaa inaan idin xusuusiyo in siyaasaddeenna arrimaha dibadda saldhigeedu yahay in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato waddamada dariska iyo kuwa caalamka labadaba. Xiriir iskaashi ku qotoba ilaalinta danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in aanan marna ka gorgortami karin ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo ilaalinta xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirkaba. Xiriirka aan la leenahay waddamada dariska ah waa mid aan doonayno inuu ugu dhismo ama uu noqdo mid iskaashi iyo mid siyaasadeed iyo mid amni, taasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi siman oo dhinacyadu dhan ah. Waxaa intaas dheer oo aan ku soo gabagabeynayaa, annagoo arrintaasi ka duwanyahay waxay dowladda Soomaaliyeed kaalin muhiim ah ay ugu jirtaa xoojinta xiriirka iskaashiga ee waddamada geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada. Waxaan mar walba ku taamineynaa sidii uu geeska Afrika u gaari lahaa xasilooni buuxda oo dhinac walba ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku soo gabagabeynayaa kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka waa noo furan yahay maanta oo ay bisha tahay Oktoobar 9, 2019. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Inta madaxweynuhu baxayo qof walba ha fadhiyo. Madaxweynaha salaadba gudaha lagu siina, hal fadhiyo qof walba intuu madaxweynuhu baxayo.